masjidka raxme ee magaalada burca waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gebagabeeyey dood cilmiyeed muddo 7 habeen ah ka socotay masjidkaasi, waxaana nadwo cilmiyeedkaasi soo qabanqaabisay muwaasada karam oo ka shaqeysa faafinta diinta islaamka iyo horumarinta dacwadda. waxaana lagu lafagurayay sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha ragaadiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, mukhaadaraadka, iyo waxyaabo kaloo la halmaala. waxaana dood cilmiyeeddaasi ka qayb qaadanayay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waxaana munaasibaddaasi lagu soo afmeeray dood cilmiyeedani ka soo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, aqoonyahano dhallinyaro, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. waxaana wareenba munaasibaddaasi lagu soo xidhiyay dood cilmiyeedani ka hadlay guddoomiyaha muwaasada karam Sharmaalke Muuse Xasan, oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada nadwo cilmiyeedkana u leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan. aynu xoogga saarnay 7 habeenba mawduucyo kala duwan oo khuseeya arrimaha bulshada waa inoo soo jeedinayeen culimadeennii gobolka ee barakaysnaa ee cilmiga iyo marjicaba u ahaa ummadda. meel kasta aad oranayso malaa baahida, halkan baa loo qabaa. intaa iyo in ka badan oo mawduucyo ah oo kale oo iyana baahidu ay kalifayso in laga hadlaana way jiraan. waqtigeeda iyo goorteeda oo inoo saamaxdaa inuu haddii alla ka dhigo iyana soo qabanqaabin doonaa ka hadli doonaa. waxaan u mahadnaqayaa culimadii waqtiga, cilmiga, caqliga inoo soo huray ee intaasoo habeen bulshada si ay ula khidaabaan oo ula hadlaan oo fariinta u gaarsiiyaan inoo dooray. mar labaad mujtamaca ka faa'iidaysanaya ee 8 habeen ee xidhiidhka aanu kala kicin ayaa iyaguna mahadleh. sida ka muuqata laayaxada ama boorka nadwadan shicaarkeedu ahaa faman ittabaca hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa, waxaa iska kaashaday oo si wada jir ah u soo qabanqaabiyey labada mu'asaso ee mu'asasatul birri lidacwati waatanmiya iyo sidoo kale mu'asasatul karam lidacwati waatanmiya oo ka mid ah mu'asasaadka u heelan ee heeganka ugu jira inay la qaybsadaan bulshadooda kolba wixii baahi iyo duruuf diimeed iyo daneedba ee soo kordha. ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iska daamaray culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, aqoonyahano, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka faa'iidaysatay nadwo cilmiyeedkani. khayr laynoo sheeg in badan baa laynoogu celceliyey. weliba waxaan idhaahdaa mujtamaca Soomaalidu waxay ka mid yihiin mujtamacaadka qaamat calayhim xujatullaahi tabaaraka wa tacaala, xujadii ilaahay way ku qontay oo aan cudurdaan haysan, sababta oo ah masaajid kasta ama darsi ama wacdi ama nadwo ama tafsiir khayrun baa ka socda. habeenkii aynu nadwada bilaabaynay ama iclaaminaynay aad iyo aad bay u dhoweyn durba waxaa ka soo wareegay 8 habeen. waxaa la moodaa marka xusuusa dib loo celiyo inay habeen hore ahayd. taa macnaheedu waxa weeyaan cumriga aynu nool nahay sidaa hawsha yar buu u soconayaa. muxaadaraadku caan bay ahaayeen oo dadka muslimka oo dhan bay caam u ahaayeen ku dhaqankeedii iyo fulintiina innaka ayaa laynaga sugayaa insha allahu bismillaahi kariim. waan u mahadnaqaynaa ilaahay cabdisaaka xasaaradka ha u saaro. ina haadii ummatukum ummatan waaxida rabbukum facbuduun insha allahu waxaanu ilaahay ka baryaynaa inay sii socoto oo qaarka allahay kusoo kordhaan. barakaduna waxay ku jirtaa in mar walba qofku uu ku dacaysto ilaahay waxaan kaa baryayaa cilma naafican oo waxa weeyaan aanu wax ku qaadanno ku barakowno waxa weeyaan qurbahaada iyo dhowaanshahaada aanu ku helno. shaakir cabdi axmed, saab tv, burco.